hogamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa u muuqday mid gabadhiisa yar u tababaraya inay maalin un kala wareegto xukunka adag ee uu ku maamulo dalkiisa yar ee hubka wax goomaada haysta balse ka mid ah dalalka adduunka ugu nolosha adag hogamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa inantiisa yar ku soo bandhigay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee fagaarayaasha waxayna u badan tahay in uu isku dayay in uu dadkiisa tuso in mid ka mid ah caruurtiisa uu maalin un dhaxli doono hogaanka taasoo noqon doonta markii saddexaad ee awoodda lagu wareejiyo xubin ka mid ah qoyska Kim sawiro uu gacanta haysta gabadhiisa yar ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay si weyn warbaahinta caalamka u qaada dhigtay kuwaasi oo kala ah goobta gantaalaha balaastig laga rido kulan sawir ah oo la yeeshay saynisyahan hubka u qaabilsan Kuuriyada Waqooyi iyo booqasho uu ku tagay goob lagu kaydiyo gantaalada balaastigga ah waxay u muuqataa in meesha ka sii baxayso Kim Yong Jong oo ahayd walaashiis taas oo ka mid ah dadka ugu dhowaa Kim Jong Un xukunkana loo saadaalinayo بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيار وهذه جول دياغو كوستا هل هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana goolkulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laagay fursada ee goolacha shay kubir kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber hal Somtel caalami